بريبادا حاجات هي حاجاتنا حقاي غير دروك الله هاو حاجة شدة كورونا ولقى حقاك وحنت يا أنا هاي أنا أريبه سبع عن إيفيري هرت أريبه ما هي أنا جا ما يو نافذون كورونا نافذون قول عرفون يجيب القرحون أن جهاد لهن ما يجو قرصتي وهو حكوت على ولا أنا شير أي ميعرفته وحير حتى مين هذا ولي إنا هدي مو يعني مولي ميعرفته ما يسكع هرنا وحبسه ووريه لكن أوكي بعطي ها أفكي كم صورة ما يا أنا جا أوكي ما راح أقوم بيرد ماذا حهي؟ أيوم ما أنا مدعالي ولي توري هل كي أسكو بلت المحسوس؟ ها أنت أسكو بلت سيدي بلو وصعنا سيدي بلو وصعنا ما إلا ما نكال حريق يعني ما إلا بسعى الوقت ما إن دقيقة دي إنتي اللي أكتها سمع نحرو كم بيجيز كم بيجيز اسكو بلينا في الحين ها ماذا عش هادو ألاك تعالك شاكيني ما هي أستا سابة دي قاضي هدو بياركو قيب سمو hatu ber ku qaybsa ma barbaan adii ku siil waxaad macaan beerna haanti hay yar sukuna bal qofan la hadlaya iska horo ma fiican tahay walaal alxamdulillah fiican sidee leey ma sha Allah en horto baryahan ba dusha san ka arkay dadad bud shu iska wada arkaane deewaan dushan ka yigeenay mo kaare miyaan laga heli karno qofto maranada demo wal iska heli karaa dushan ka eegana waa tin taa dadku wada shilay iska wada arkayaane maxaa ku daran degan ku qabta waxay daran ka helay markaa ay markaana dabayti markaa waxaan doonayaa inaad inaanu tee haasowno oo isbarano oo magacaaga ay sheegto oo kayga ku sheego oo aynu sidaa iskula jaan qaadno ya markaana maxay sameeyna markaan isla jaan qaadno markaan isla jaan qaadno waxaan doonayaa horto dadku saas ma barto wuu isbarta waxa halba koray wuu isbarta haa laakiin adigu si degdeg ah dadka u baranaysaa fast fast ba tahay haa wajigaaga yar furo waan kula hadlayaa waxa isha walaalo ma isbaran karna waan isbaran karna haa soo dhig magacaaga ishe magacaayga kinsi baa la yiraahdaa okay kinsi ana faama isbaa la yiraahdaa iski moosna way iman doona akhirki haye ugu taay isku weyn ogeynayna hooses kugu dhigna waxaan kuuray haa een walaal waxaan doonayaa inaan saragno haye ima khawoon sarkayna dam haku hore walaal waxway ma helna dadsanaga ima khawoon saragna hadaba ima khawoon afkiye shaqo kala hadlayna kugu ma soo taagnid hadalka jawaabtiisa uuni wajigaaga yar furo furay si aad ila hadalo wajigaaga yar furo waxaan kuuray een taleefankaaga si taleefankaaga si laxsan kula soo hadlay chaans kala maad gaadi sidee alaasha si mar kalaan ku siinde demay hadan doonayaaba anigu waqti yar baan haystaa wax laga yaabaa inaan adigu dhoof dibadeed iyo hawlan lahay faanki ragu kana leeyim haye waxaan ku oray taleefanka si aan kula socdo taleefanka ha iska ka dhaqaajinayaa unta qoray waayahay oo eeg wal soo yar dabca moogti si yar oo de furfuran oo dabacsan war dad markan taleefanka ku qoray حصاف حاسين قرأون تليفونك. إيه نور شيء قوي. إيه شيء قلنا مركا قرط إيه شيء. 4-2-3. 4-2-3. 5-4. 5-4 هاي. 6-3. هاي. 7. 6-3-7. آه. وان قرأ. واحد قولي. آه. إن واحد دوني يا سيدك دقينا كل صعب. هاي. ما دامين استبراني. ما دامين ده عين سارقني. واحد دوني سيدك سلاينا كل صعب. وقت ما هاي استو. ين خيرك يجي يعني جيو أدو فاملي هم دي بده وجب حينا مين جا وجوريسن ما قربان تجينا هاي كم واحد دوني يا تذكر قربان ما ديك ما ديك آه وارم ما قارننا وات مين هذي سلوكسن تيجي بقابل ما يكون مسلوكسنية ده شيء كذا وهذا دوم ما تسوي كرسانين هاي واحد كوري أنا ديك إيش كده أيوه وارم بعد تذكر دوم بس جديه وغير سنة لقوا أفكار تايم سنة لا ما فكرت هذا قرأت تليفون كا إلى صاحب سيدي مش هل ليش؟ هاي قرت هي دتك وحبيس كوا قاعد أنا وحن كوري أنا قوم بحياة دك دك بنا بحينا سو ما قرأ حول يرى باتشنا دي بدي أنا بحينا و و وقربه يود قرنسا سو ما قرأ مركا حن دنيا إن سكون ما إنه إن ولي بالله ما أنا هانو بس يربا كبنانو آه إن إن the family جا مقرنسا رنيمو لوك حيو حن دنيا حاس كي يعني قطن كوك حيو ina daniga ka haystaan haaskaaga noqon ha oo kugu dhoofiyay wax kastaa maana ka horeynin inaan isbaranayn horta soo wada hadalno
sunnagaan telefoon maxaa aray kala qoran maayo markad ila soo hadashid ayan taana ka wada sheekaysan doona laakiin de leey makaba inuu isbarnay telefoonada isu qarnay hadalka soo waa degdeg waye aan balanno ya subhan kugu soo telefoonaysa sagaal insha Allah hay hal gaado hadaba balan waar waa la gaadhi hore hay hadaba ka waaba mid degdegade horu soo nasiibka geeyan kaaga wadi heli victor mana jooga sagal baba ha ha soo soo fariso kamaal kanow tigirki iyo lacag soo kanow lacagti ha victor pot pot kharab gaya hai salaama gusha allah baat nahi parpara hai kacha hai yes complain karna yes for 4 hours using 2 times and after 10 days she came back into the hospital sah walaal ma maqlaysa waxa ku dhig ninkii waa nin hindiyaan ka soo xadna sah wax kale kuma garatidi haye taariiban caalamka ku soo galay dunida oo dhan baa cotor u diiday haye waa nin hindiyo caalamiyo dhaqtar waxa weeye dad takhasus fogaaday haye marka adiga cabashadaadu maxay ahayd walaal bariyahan iyo bariyahan ki jacaylaha ayaa bin isla liidana haye habli khair kay hawa la wada qaba haye anigana ki ijaalada waa nacaya jacaylki baa ido lumay ha waxan doonayaa dawada jacaylka waxa ka jacay muhabbatay muhabbatay yes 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 muhabbatay yes understand yes part bariya qal xqaro hay times in the day six to times soma tese bedis feedback sah wuxuu ku yiri doktorku okay jacaylku miyaad arkay sida inantu waxa ku tiri waa ever love balad ugu dhahayday ma waa u tigay ma waa u tigay ha u tigay oo baranay laa u tigay bun qulay qurux badan ha waxa samaysaa ha oo maxsalin love ayaad waxaad ku liqsiinaysaa sharoobo love ayaad ku liqsiisaa haye weli bas ay de waaba ever ready inaga ma bixi kartay waru abri dhigina ka qaadmayna imika si imika horteena ku si een waa maxsalin love iyo sharoobo love iyo sharoobo love si gudaha iyo water love iyo ki kala ba inta waa suu tijibiye ha ila water lofte si ha ila toojiga yaraade ayay inay murayhad isku daawatay baa la mudabay ya murayhad isku daawatay ha kull qsi ha oo adkayso sah muhabbat that's nice air by disk babbi babbi wala babbi ne ya yeah yes yes pocket money Diktore. Ha. Chidke chagaga cala. Yes, chaayil kiba ku soo galiya chaayil ki chaayil. Orguuday ma asal asal. Diktore. Indaha naabaal bixinaya. Naayil kiba ka baxaya naayil ki aya ka boodiya. Wajiba isaa. Subax marhawta. Diktore. Wadnaa rugrugule. Oo, in wum ku farisanaya. Oo, degayaaba. Chaayil. Qolku kula ha qalbiga. Ayuu mi ka furtu dhax farisanaysa. Diktore. Ha. I love you. Ma hataaniga? Adiga. Jacaylki markaa yara. He! Sidi mayegi helay. He! Jacaylki markaa yara. He! Sidi mayegi helay. He! Inuu iga maagayo idaayan moodaye. Inuu iga maagayo idaayan moodaye. Wow! Jacaylki markaa yara. Sidi mayegi ku helay. Jacaylki markaa yara. Sidi mayegi ku helay indiga kugu beerayo hadu kugu baaya indiga kugu beerayo hadu kugu baaya maqbuula qoto qoto kasoo ya salaam wariya eh ma all love part system is a personal love ma all of oo imika traffic ka bilaabsay ha ka bilow oo ay roodila ku xisinisay nil ma hen oo ay saabu soo la ku xisinisay